aan waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Boorama. Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto bedelashadii uu shalay Toole uu ka bedeshay xisbiga kulmiye murashaxiintii ay u soo diyaariyeen shirgudoonka golaha wakiilada, waxaan u arkaa Xildhibaan Meerane inuu ku saxnaa arrinkaa, waayo waxaad ogsoon tahay in guddoomiyihii koowaad ee golaha wakiilada ee gobolka Awdal xildhibaanadii dhacay baarlamaankii hore inuu gobolka Awdal uu iska lahaa oo xildhibaan Yaasiin Shaqaale ayaan leh uu ahaa markaasi guddoomiyaha koowaad ee wakiilada, iyadoo ay sidaa ahayd oo gobolku markaasi xaq u lahaa inuu isagu yeesho mid ka mid ah shirgudoonka, walow weliba la rabay inuu yeesho guddoomiye ku-xigeenka koowaad, ayaa qolada mucaaradku waxay keeneen in ay u riixaan xubinta labaad, ay u riixaan guddoomiye ku-xigeenkii oo halkaasoo gobolku markaa tirsanayay in laga qaaday kursigoodii, ayaa haddana kulmiya waxay iminka keeneen in totally laga mariyo oo laga qaado dhammaan shirgudoonka gobolka xubnihii uga mid noqon lahaa. Sidaa awgeed uu ku saxnaa baan leeyahay inuu ka baxo Xildhibaan Meerane. Weliba waxaan kula talinayaa xildhibaanada kale ee kulmiyana in iyaguna ka diga rogtaan oo ay xagga madasha mucaaradka ay u baneeyaan. Sidaas weeyaan ra'yigaygu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku sababeynayaa waxaan waa la kala leeyahay waxayaan gobolka Sool waxaa la siinayaa guddoomiyaha wayna lahaayeen, ilaa iminkana waa u diyaar waa la siinayaa. Maxaa lagu diidayaa gobolka Awdal markaa in iyaguna ay mansabkoodii ay horeba u lahaayeen ay u yeeshaan? Waa taataan markaa ku sabeynaya anigu taree Boorama. Waxaan haddaan nahay waxaan salaamaynaa Xildhibaan Meerane. Meerane waa nin jira marka horena dalka waxbuu u qabtay, maantana inuu wax u qabtaan jecel nahay. Mar walba waan ag joognaa gacan iyo hoo iyo gacanba waan la ag joognaa. Waxaan se jecel nahay Soomaaliland de xuquuq bay wax u qaybsataa. Marka annaga xuquuqdayda gobolka Awdal marka horeba uu iska yaraa, de hadduu yaraana annagu mar walba waxaan ogol lahay inaan xaqayagii helno. Haddaan nahay gobolka Awdal, Meerhanena waan gacan afarta gacmoodba waan haysanaa. Meerhanena afarta gacmoodba waan haysanaa. Waxaan leenahay Soomaaliland halkan Awdal baa lagu aasaasay baad na tiraahdaan. Xaqayagaan helo, xaqayaga aan helo. Guddoomiyaha labaad baan leenahay, wuxuu ku dhawaaqayna waa run. Xildhibaanada reer Awdal waxaan leenahay warcad dadka inagaa matala, afkiina inagaa matala, maanta inagaa annagana matala. Haddii aan horeba u matala marka hore, dee inagaana matalayay, maantana inagaana matala. Dee sidii raggii hore kuraasida iskaga soo yaaca, haddii kale kiniista halkaa, dee suga kiniista haddii kale halkaa ku cuna. Dee leahay waa inaad halkan timaadaan, haddii waxba layni siinayn waan tashanaynaa. Dee dal innagaadna matashaanahan tashanne noo yimaada oo dee danteennaan ka wada tashanna. Haddaan reer Awdal nahay, xildhibaankaase wuxuu ku hadlay waa gar, waana xeer inaa waxa dantaa la nasiiyo waa waajib. Guddoomiye ku-xigeenka labaad annagaalo annagoo reer Awdalaale, haddii ka la iscadcadaynayo Hashim Maroodiga ag joogta haddaan noqono waa mashaakil. Dee Hashim Maroodiga ag joogtay haddaan noqono Soomaaliland waa maroodi annagii. Dee haddii hal na naga dhigo waa mashaakil. Markaa waxaan leenahay xildhibaan ka waan ogol lahay, waa horeyna waan u ogolayn, waa maayirkii waxtarka lahaa horeyna u ahaa inigo. Kuwan kalena waxaan leenahay 12 kalena raacde oo waajibkiina cadeeya. Xildhibaan Meerane oo ahaa maayirkii hore gobolka Awdal oo wax badan qabtay, markaa insha allah xalay Toole hadalladii uu ku hadlay iyo hawshii uu ka hadlay, anagu haddaanu nahay gobolka Awdal dadka ka tirsan waanu taageersannahay. Kolley horey baan u ogeyn maalintii uu xilka qabtay Muuse wakiili waxa weeyaan inaad eedi doontaan. Kolley dadka uu la hadlayey anigu markaan sida aan u eegay de gobolka Awdal umbaan arkaa, waayo mar walba waxa uu magacaabayo reer Awdal ayuu ka saaraa. Marka dee iminkana waxa weeyaan Soomaaliland, dee waa Soomaaliland marka waa qabaayil, waa la kala degan yahay, waxna way qaybsan tahay. Marka haddii waxa weeye xisbigii kulmiya reer Awdal uu leeyahay reer Awdal ma matali karaan, Soomaaliland kamana hadli karaan. Kolo la leeyahay waa halkii lagu aasaasay, marka ma wax lagu qadarin waayey maadaama ay tahay Soomaaliland meeshii lagu aasaasay.
ماشي علنك سومالان سميست هاي ضد كي هست سومالان سميجي سومالان رأى أوضل وحي كيهين بوح الله قود وعي حال حق إن شاء الله يتولد سيرايو ووح ويان وسيه قدومي أكوبادة قلعة وكيلة سومالان ما أنتنا إنه موسى ويرا هذا رجع اسمه وجيان تاس وحنو أرقنا قلط مركا ماير مدرنة وانو كو تاجر سنة هاي حتى حلبان كا حلبان مدرنة وانو كو تاجر سنة هاي وحوي جواب تفي عن إيه وسيه وحوي حس بيجا كل مية وانا تاجر سنة هاي وانا نكشونا حلبان هذا كلا وحن أدريا ورولكن مدرنة وتد في عن إيه وشيء هاي هدو تولي حتى أردن دونتان وروح ويان وحويان een saamigi gobolka waxa ma hayno oo hadhu tar ka dareer doontaan maanta u dhowdahay oo maayir meedana waa inaad raacdan xildhibaanada kulmiye ka tirsan een xildhibaan waxa weeyaan xisbiyada mucaaradka ee isbaayiga sameystana waan ku hanbaliyeynaya sida fiican ay wax u qaybiyeen si fiican sida fiican ay wax u wadaana.